wararka u dambeeyay arrimaha doorashooyinka oo telefishinka area law aad ula socday in waxa kamid ah musharrixin ka tanaasulay xilka madaxweynaha Puntland oo ay turtamayeen Dr. Sadiq Eno oo ahaa musharrax u taagnaa xilka madaxweynaha Puntland ayaa shalay ku dhawaaqay inuu xilkaasi ka tanaasulay isagoo sheegay inuu tanaasulay Dr. Cali Ciise Cabdi oo kamid ah musharrixinta ugu cadcad Dr. Sadiq Eno hadaan dib ugu noqono waxa uu soo tartamay doorashadii 2014kii balse kuma uusan guuleysan inkastoo markii dambe uu ka soo dhaxmuuqday xukuumadii ugu horeysay ee uu soo dhisay Cabdiwali Maxamed Cali Gaas madaxweynaha hadda waqtigiisu sii dhamaanayo waxana uu ka soo noqday wasiirkii caafimaadka muddo kooban sidoo kale makhriibnimadii shalay ahayd ayaa lix musharrax waxa ay ku dhawaaqeen inay ka tanaasuleen xilkii madaxweynaha Puntland oo ay u tartamayeen musharrixintaasi oo sheegay inay u tanaasuleen saddex musharrax oo kale ah musharrixinta kale ah ayay u tanaasuleen musharrax Daahir Jibriil musharrax Daahir Mire Jibriil iyo musharrax Siciid Cabdillaahi Dani musharrax Cabdisamad Maxamed Gallan saddexda musharrax ayay musharrixinta lixda ah ee shalay galab tanaasulay ay sheegeen inay u tanaasuleen Cabdirisaaq Jaamac Janagale oo ku hadlayay afka musharrixinta tanaasulay ayaa liiska musharrixinta tanaasulay iyo musharrixinta ay u tanaasuleen u akhriyay warbaahinta Cabdirisaaq Cabdullaahi Jaamac Janagale علي احمد قموته عبد الحكيم احمد حاشي دكتور محمد سلاد قريولي عبد الله جامع صالح يا عبد الولي عبد الرحمن قيري ايوه مشرحين كله او دب مغعيدودا ان كسو شاعن دونا هدي الهي يراهدو وحان قبانينا شركه شرائد كدب markaan ka shaqeynaynay hawshatan aan hadda aan ka hadlayno muddo saddex maalmood afar maalmood ah kadib marka aan dareenay xaaladda dalku uu ku jiro kadib marka aan aragnay tirada faraha badan ee musharrixiinta abad Puntland intaan la eegin inay ka dhicin ilaa 35 musharrax kadib markaan eegnay khatarta uu dalku ku sugan yahay haddii uu ku soo noqdo madaxweynihii dalka la haray oo haddana musharrax ah musharrixiinta loo tanaasulay oo aan hadda halkan aan ka sheegayno waxa weeye Siciid Cabdullaahi Dani Dr. Daahir Mire Jibriil iyo Cabdisamad Maxamed Gallan annagoo og in ragga u tanaasulaya ay juhdi fara badan dhaqaale fara badan ay ku soo baxsheen loolanka siyaasadeed ama tartanka oo ay ku jiraan xataa rag soo bilaabay January bishii koowaad ee sanadkii hadda dhammaaday waxay calooshooda u xirteen in ay u daneeyaan danta guud ee dalka kana fogaadaan danta gaar ahaaneed lixdaasi musharrax ka sokow waxa isna maanta ku dhawaaqay musharrax Jaamac Xasan Khaliif oo u tanaasulay sida uu sheegay Cali Ciise Cabdi oo isna ka mid ah musharrixiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Puntland marka laga yimaado musharrixiinta tanaasulay guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweynaha kuxigeenka ayaa shalay galab soo saaray shuruudaha looga baahan yahay musharrixiinta tartamaya waxaana shuruudahaasi ka mid ahaa 20,000 ayuu isku diiwaangelin karaa musharraxa madaxweynaha Puntland halka madaxweynaha kuxigeenkana uu yahay 10,000 shuruudaha kale ee lagu xiray waxaa ka mid ah dhanka da'da oo la sheegay in aanu 40 ka yaraan karin musharraxa doonaya inuu u tartamo labada jago ee ugu sarreeya Puntland shuruudahaas oo dhan ka sokow waxaa yana jirtay waqti ay ku eeg yihiin oo loo limit gareeyay waxana waqtigaasi hadda naga xiga saacado kooban oo kaliya oo waxay ku eegtahay 4 galabnimo maanta marka laga yimaado arrimaha shuruudahaasi waxaa yana jiray warar kale oo maanta ka soo cusboonaaday arrimaha doorashooyinka guddiga garsoorka Puntland ayaa sheegay oo eedeen u jeediyay madaxweynaha hadda xilka ka sii degaya Cabdiwali Maxamed Cali Gaas oo sheegay in ay uu ku maqan yihiin mushaharaadkii ay qaadan jireen iyagoo codsi u gudbiyay dowladda dhexe ee Soomaaliya oo sheegay in inta xilka aanu ka digin looga keeno xaqoodii waa sida ay hadalka u dhigeen eedeyntaasi ka sokow waxaa yana maanta magaalada Garoowe yimi wafdi ka socda urur goboleedka Igaad waxayna la kulmeen qaar ka mid ah musharrixiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Puntland
warar hoose ayaa iyaguna waxa ay sheegayaan dhanka muqdisho in diyaarad kasoo kicitaamay lahayd magaalada muqdisho oo siday wasiirro ka tirsan xukuumadda dawladda federaalka Soomaaliya ay baaqatay kadib markii maamulka diyaaradaasi ay codsi u soo gudbiyeen gudiga amniga doorashooyinka oo iyagu shuruudo hore ka soo saaray ee golaha xukuumadda Soomaaliya iman shiyaha Puntland ay imanayaan waxayna sheegeen in gudigaasi aanay aqbalin in ay diyaaradu soo qaado waftigaasi ee arrimahaasi oo aanan ahayn xaqiiqooyin laakiin haddana wararka qaar ayaa sidaasi sheegaya marka laga yimaado arrimahaasi waqtiga doorashada ee ka hadhay iyo shaqooyinka yaala marka la isbarbardhigo aad ayay u kala badan yihiin musharaxiinta hadda isdiwaan galiyay waxay ku dhow yihiin ilaa dhowr iyo labaatan musharax waxaana musharax walba uu leeyahay 15 daqiiqo oo khudbada ee oo uu ku soo jeedinayo khudbada iyo ajandihiisa siyaasadeed ee uu doonayo inuu Puntland ku hoggaamiyo isagoo ka horjeedin doona baarlamaanka dooran doona ee ka kooban 66 xildhibaan shaqooyinkaasi marka la eego iyo waqtiga koobanay haray aad ayay u kala yaryihiin ee dhanka kale magaalada Garoowe oo ah halka ay doorashadu ka dhici doonto waxaa laga dareemayaa in saxmad fara badan haday noqoto wadooyinka waaweyn oo ay marayaan gaadiid fara badan oo ku magaalada aan joogi jirin ah ee dhanka hoteelada hadaad eegtid aad ayay u buuxaan oo waxa yimi wufud kala duwan ee waxyaabaha suudan waxa ay muujinayaan in doorashadii ay waqti kooban ay ka harsan tahay isla markaasina lagu jiro diyaar garowgii ugu dambeeyay wixii warar ay ka soo kordhaa waan idin la socodsiin doonaa hadii Allah haydin.